السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال واسع تقال يا دمان تي بون سلامي فضل تلمك رسول بغتي سبسكرايب صار سوك ولا ينا صار إن شاء الله بكريم وحدلت هنا كيف كنت سنستولد سوف شده ماشي كوني استيد بقول يسده حسن يو اس دي إن شاء الله وحانا كنت شري دونا لو كن إن شاء الله جيني دونا أوكي أرتني يو دمان يهو دمان تي مورتا واحد شرطة ورتا كلي ميل كستو أد وحكي لي كرتو ميل كستو بالله مسال حمدي أد وحفا إذا كي لي كرتو إد كستو حقو فايدين كرتو إن شاء الله وحكو لاتن لاني ميو inaad sanadkan ku jirno 2024 cid cid xusuu faa'iideysa ma jirto weliba soomaalidan kan mahay cid cid wax isla jecel ma jirto ma garatan meesha insha allah faa'iido ka helisaan oo meesha qof hal erayn ahaade insha allah niimayo ogsoonaada aad leedahay okay maanta waxaan loo yeegay doonaa insha allah cream website kan waxa lagu magacaabay insha allah cream ebay mall marar badan waan kasoo hadlay website kan ebay mall marar badan oo aan behind the camera behind the grand side recording kan maal gashtay oo aan iska galeynay way jiraan inta badan waan in soo duubaa so horta website kan wuxuu ku caayay marka FAB2 gis waa bestie and dhowrito USD waa ka samayn kartaa FAB2 waxay ahaan jireen 2 wax noocaas ah website kan eBay aan ku fiican ku jecelahay anigu sababta and FAB2 sagu wuxuu ku seenayaa commission aad fiican waxa la ka doonaa meesha email ka shan doona sagna back to انتن سين ابا تايا ناك دي ما شاء الله سكرين سو قلي دونا ده ان شاء الله اف اي بي 2 وحك ربح جلي 2.5 وحنا عاسا ما انتنا قوي تندور ان شاء الله اي ام ايك دونا ان شاء الله سوام راي اوكي هل كان اللي في الذي يحبين كيك دونا ان شاء الله كريم سو اف اي بي 1 لحيتون يو اس دي اف اي بي 2 ان شاء الله و لحي لحيتون يو اس دي تي انكم كيف دينا حويا كوري تون يو اس دي اوكي ماشي كسر كو قرتن تابعنا كدب ان شاء الله ريتشارج بان تغيا ريتشارج مكي ان تغو ان شاء الله بين لك فوق بان لي هي كدب ان شاء الله تريست ولد ما سوبر دوانا بعد انت سمي ان شاء الله قيت يو اس بي تي انت دوانا كدب ان شاء الله سين بان لي كدب ان شاء الله لينك ان سوكو جرام باست فول لي كدب ان شاء الله 66 انجل دوانا كدب ان شاء الله نيكست ان سيدي دوانا كدب ان شاء الله اوكي كو قرن تاي كونفيرم اي ان تابن دوانا كونفيرم مركي ان تابتو and confirm marka si dhaadan shalba cream taas ayaa bixisay dhaadan shalba cream bay mantiga wad samaysay already kadibna shalba cream sifa bixisay dhaadan address ka kale and kadibna shalba address oo box waxa la yeeyay website ka soo noqonta after aga soo bixtan ta FAB loo fray imada shalba cream and kuwa kale FAB 1 code wa 0 waxa laga faa'iido FAB 2 ka gala kana hawsiin dana 15 taskis oo mikiyo 1.10 waana isku koobay 20 USD dhamaantood ba to complete ba taaban dhaadan shalba cream amaanta dad markaa to complete aad taabato aad dhameystirto mid kasta aad ka qaadanaysa 1.1 oo min 10 and taskis ah oo ah covid 20 USDT ama waa covid 20 dadka qaadanaysa shalba cream okay markaa mid kasta aad soo dhameystirto shalba cream aan wax taaban dadka meesha ku qoran tahay home kadibna insha Allah waxa ku qoran tahay wisdru ee taaban dadka kadibna insha Allah covid 20 USDT iyo meesha clean dadka kan insha Allah tan adres kaga baasta ku leedahay kadibna insha Allah kan xaqiiqda dadka ee password kaga and then shall I send out confirm confirm marka tabatid and lacagta ama koobtan ka yeesho tiga ayad si automatically ay soo doonta in aan kugu soo dhaacdo shalba cream then marka inta sameeyso already and asuna wa koobtan ka yeesho tiga saw jeedo koobtan ka yeesho tiga oo kaamil ah soo galay ama dhameystir ama complete ah so marka shalba cream website iska wadi soo badan doona dhamaan tin baad doona tin and dadka kum and sala karam kadana ku jirta oo igana asxaabtu ka faa'iista waxay isugu shargareen muqaalo alaan sharaxmaday su'aalo isugu weydiiyeen website space oo diraan kuwaasaan la wadaagaa aadna ma mastigwaadi